kulanti waan daawaday yeelay halkani waa shabeel TV barnaamijku waa diirada shabeel waxaan ahay Cabdisaali Guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta meel fagaare ku gubtay qaasi sharci darro ah loo soo geliyay magaalada Muqdisho ciidanka booliska Soomaaliyeedna maanta waxaa lagu wareejiyay agab looga hortago cudurka coronaviruska maadaama ciidanka booliska yihiin kuwa la falgala ama la shaqeeya shacabka sidoo kale barnaamijka aynu kugu soo gudbin doonaa dugsiyada qur-aanka kariimka lagu barto oo weli furan idan ardayda ay imaanayaan waxbarashada dugsiyadaasi xilli dowladda Soomaaliya ay mamnuucday goobaha waxbarashada maamulka Puntland waxa uu amarro ka soo saaray doonyaha shisheeyaha ay ku kulmeysta xeebaha maamulkaasi cudurka coronaviruska oo Soomaalida ugu badnaa ku dilay dalkaasi Sweden oo ka mid ah wadamada Yuruba ciyaaryahan hore ee xulka qaranka Soomaaliyeed oo u geeriyooday cudurka coronaviruska qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook /shabeelle tv iyo youtube-ka /shabeelle tv waana kuma sentiin daawashada barnaamijka hagaagayn daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diirada shabeelle maxkamadda gobolka Banaadir ayaa meel fagaare ah waxa ay ku gubtay qaasi sharci darro ah loo soo geliyay magaalada Muqdisho munaasabadda lagu gubayay qaadkan sida sharci darrada loo soo geliyay isla markaana lagu qabtay garoonka diyaaradaha adeecada waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo labaduba sheegay in ay gubeen isla markaana meel fagaare ah lagu gubay qofka keenay qaadkan oo ummada halisaynayna ummadu way garan kartaa waan la cabiri karaa inuusan niyi wanaagsan lahayn waxaan rajaynayaa in laga waantoobo howlaha noocan oo kale ah booliskuna inay tilaab adag ka qaadaan soona mariyaan procedure-ka sida hadda loo sameeyo kalena annaguna waxaan qaadaynaa tilaabooyin degdeg ah oo maxkamaddu ku imaaneysa goobaha ay waxa soo kale ay ka dhacaan meel la sugi karo in meel lagu haayo ee maxkamad loo soo gudbiyo oo waqti dheer ay qaadato tilaabaan qaadaynaa haddii ay dhacdo in la isku qabto qofkii wado iyo alaabtii maxkamad halkaan imaaneysaa waxayna ku galeysaa dacwada isla meesha ku dhigisaneysaa isla meesha lagu soo saarayo go'aanka degdega tilaabtaasana dhowri soo ah shacabka Soomaaliyeed tilaabtaasa ka jawaabayso rabista shacabka Soomaaliyeed tilaabtaasa ka jawaabayso dhowrida caafimaadka iyo fayadhowrka bulshada Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa insha Allahu ta'ala inaad hawshiina sidaas idan u gudataan booliis ahaan ka habka ku yimid iyo cadadkiisa hadaan faallo ka bixino wuxuu ku yimid saddex boorso gelinkii hore saacaddu markay ahayd 5:00 subaxnimo waxaa timid saddex boorso cadadka qaad ee ku jiray wuxuu ahaa mid waxa ku jiray 18 iyo bar kilo midna waxa ku jiray 16 kilo iyo hal majin midna waxa ku jiray 6 kilo iyo hal majin sidoo kale flightkii dambe ee galabtii waxa laga helay 2 kilo sidoo kale sida arkayseen jeegan waxa isku la jiray hilib loo yaqaan oodka iyo dhowr kilo oo asna ah qaadka madaxa gudoomiyaha wasiirka gaadiidka waxaana uga sareeyo waa ra'iisul wasaaraha go'aan soo baxuu ahaa waxa weeye maaha dhaqaale kama raadinayso dowladda Soomaaliyeed waad aragteen maalintii arrintan la sheegay maalintii ku xigtay dowladdu waxay go'aan ku gaartay $5 milyan inay bixiso iska daashilan ka soo gale meel kale marka waxaan rajaynaynaa dadku inay ka waantoobaan arrin loo iskaga leexan doono ma ahaan doonto wasaaraddu maaliyaddana si caddaan ay u sheegaysa walaa khudaar walaa maxaa la yiraahdaa qaad warkiisa bada wax la cuno inaan dalka la keeni karin ilaa waxay dowladdu og tahay oo ay meel dhigtay caafimaadkoodu meel ku ogtahay ummadda la shaqaalaha airport-ka oo taagan maalintii oo dhan diyaarad kasta oo timaada iyo waxa saaran oo dhan x-rayna la marsiiyo ciidankeenana joogo uu aad u kontrolo waxaad arki kartiin in kalooradii ku jiray maxaa la yiraahdaa oodkaca ay soo qabteen maadaama uu jaad ka hooseeyey baalkaas waxay ku tusaysaa in
wax alla wixii soo galay meeshan laga warhayo oo shaqaaluhu foojigan yihiin runtii waan ugu bishaareynayaa waxaan rabnaa in meelaha jaadka ka soo galayo ka mid ah waddankeenna iyagana inaan wargelinno niraahno jaad xilliga loo baahnaa maaha xilli hadda la isu sumeeyo ma taagnin xilli adag ayaan ku jirnaa wax aanan ahayn raashiin iyo dawo ma doonayna diyaaraduhu inay soo qaadaan haduu ilaahay ka raali noqdo qofkii ku xadgudbo sidan oo kale ayuu isagana dhaqaalihiisa ugu waynayaa waxaan ku faraxsanahay in dhammaan intii ay khusaysay oo dhan isa soo xilqaamaan oo halkaas ay ka soo qayb galaan waa hagaagayn daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle ciidanka booliska soomaaliyeed ayaa waxaa lagu wareejiyey agabka looga hortago coronaviruska oo ay isugu jiraan galoofyada gacmaha la gashto iyo weliba marooyinka lagu xirto sanka si qofka uga difaaco in uu hawada uu ka qaato cudurka coronaviruska maadaama la isugu gudbiyo taabashada iyo weliba hinisida ama qufaca ciidanka booliska soomaaliyeed ayaa waxa ay ka mid yihiin ciidamada inta badan bulshada dhexdeeda ka shaqeeya islamarkaana u nugul inay qaadaan cudurkan coronaviruska haddii aysan la imaan waxyaaba ka difaaca cudurka walow aan soomaaliya hadda si rasmi ah uusan uga jirin khatar saa'id ah oo cudur coronaviruska balse dhowaan wasaaradda caafimaadku ay sheegtay in qofkii ugu horreeyay laga helay cudurka coronaviruska haddaba munaasabadda maanta lagu guddoonsiinayo agabkaasi laga hortago cudurka coronaviruska waxaa ka hadlay taliya ku-xigeenka koowaad ee booliska kaniifa bismillahi alxamdulilahi ilan marka hore waxaa mahad iska le ilaahay subxaana wa tacaala masukaayo keenay noo suurtageliya inaan hadalno marka kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaheen maantana soo gaarsiiyey qalabkan caafimaadka ciidanka booliska nagu tabaracay ay ka mid yihiin walaalkeen maxamed cumar iyo walaasheen farxada sheekh maxamed oo ka socota macajka dhaqaalaha bulshada oo isagu soo sameeyey qalabkan ay ugu talagaleen ee booliska ku tabaracaan marka waxaan rabaa inaan macajka iyo walaalaheenba inaan maaragtay isheeg aan u mahad celiyo didaalka ay maaragtay isheeg ay garteen inay ciidanka booliska oo bulshada u adeegaya inay caafimaadkiisa ku tabaracaan ay garteen waxaan rabaa inaan marka hore kaga mahad celiyo ay idhaahdo maaragtay waa mahadsan tihiin waxayna noo tahay farxad aada iyo aada maaragtay u qiimo weyn inay walaalaheen gartaan inaan maaragtay maanta maadaama uu jiro cudur adduunka dhan laga sheegayo coronavirus inay ciidanka booliska ay ku tabaracaan ay garteen wax weyn bay noo tahay waxaan kala wareegnay qalabkan saabuuntan oo lagu talagalay inay ciidanku meelaha ay joogaan ka shaqeynayaan bulshada ugu adeegayaan gacanta iskaga dhaqaan iyo kan oo lagu xiranhayo maaragtay afka iyo sanka si aan maaragtay dadka neeftiisa isku soo gaarin waxay noo tahay muhiim bay noo tahay waxay noo tahay farxad iyo sharaf bay noo tahay waana kaga mahad celinaynaa walaalihii intaas noo soo gartay ciidanka booliskana waxaan ugu baaqahayaa rabaa inaan gaarsiiyo inay maaragtay iyaguna sidoo kaleeto mahad celinta dadka walaalahooda u keenay alaabtaas ay u mahad celiyaan sida ay ugu keeneenna ay u isticmaalaan oo maaragtay saabuunta gacmaha iskaga dhaqaan meelaha dadka meelaha ka shaqeynhayaan bahashaas ay u keeneen oo maradan afka lagu xiranhayaan inay sidoo kaleeto iyagana ku xirtaan dadka kaleetana waxaa ugu baaqahayaa inay sidoo kaleeto maaragtay ku daydaan walaalaheenna maanta sidaas gartay inay booliska maaragtay ku tabaracaan mar kale aniga oo ku hadlahaya booliska maaragtay codkiisa taliska booliska taliyaha booliska ka wakiil ah iyo dhammaan booliska waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsan tihiin aada iyo aada baan kugu mahad celinhayaa
شكرا بالله يعني إلهي أجرها إن كسير أنا قرر سيدا لو كان تنبان وقدون سيرنا بليس كان كدوني ساسان واستعمالنا هدي إلهي المسيدا مارت النوشر راح لنا وأنا مها سنتين وحن قلق أمها العلين هيا تليها هو كان كعفماتك وأصولنا أخيتان ماركتي إيو كابتن صديق ويوغن أخيتان ماركتي مقال غيب قاتي إيو جنرال بشار هذا أمها سنتين بسم الله الرحمن الرحيم وحن ما حد بلار مجيدنا ولا شيء في الحظ وقعن روسي سي يعني برامج كان ما أنت وصو قبل قبل أما يعني لصمايو في اسم سكيدا أو ودن كاد وغير هذا وحن كلا أمها علنا صديق وفودي إن يعني بولس كان سوق قرسينو قلب كان حقيقة حامد قلنا أدون كمانتا ميلربو أو أدون كمذا وحامد قلنا قيلك يرسو ها وضمد أنا كدريس كان الله إيه وضمد كلا عالم كان وحاجرو برنامج لو كورونا فارس أدون كده لقى شيء كاسو حالس كا قفل بو بن آدم إيه يو حامد قلنا إيه وضم البو ومانت إيتها يعني ثلاث قوين الدنيا ذكي جل مانت إيتها سلاس دردد يعني وحاجو عنصر أنا كنت تاسك الدولة إنه ما دام عيدن كبورس كصومالية إيهين لفدبرت بلشدة يعني لو أنا فدي وحياب بدن إني بلشدة قبطان إن يعني مانت يعني وحصصار كيني أوهري عن بولس كأن سو قرسينو تاسو كردي كان حواي متقانا إن أيجنا بلشدة كسي وعي قريان برامج كان يعني حرمها دورد يدك أمانك يدك يعني ماركنا وحتر الحينة سن أقوى حي اللوبين إن شاء الله حرجيني نعم تقانا إن يعني برودكشن كين أو حسوسار كين أنت أو كسي بتو إن كبدنا يعني عندي بسوق قرسين إن شاء الله وما سنه ترياش بروس كلامان تدي كني فأديم هاد عنا تريا عفوات فأديم هاد عنا شكرا رامش كان أنا قاعد أفكرني وحنا سني معت كلونا قاعد معت كده قالها بالشمع وحنا قلت ترى قالني مدام برنامج كان الشيء قال فارس وحياة وعذرنا الشيء قال إنه يدك دفاع كديكتان قلت ترى قالن إن يسكي دفاع وحياة بها بورك وسقط إيه برنامج كل شيء قال صعبون تين فراس كي قال قان إن شاء الله دولا رالك نقول حرجين نادتك كل مقالك إنه جدًا إنه كذين دونا إن شاء الله واحد بدن إن لذلك سأجينا إن شاء الله دولا رحيك خوندو ولي أهمه كورونا فيروس كان كل جرناي لنا عكرين دكسية ده وحبرشة ده قران كوا دكسي قرآن ده يقول يلا مقدسة يا ولي فرن أردن سي عادي هاي أي مادن وحبرشة ده ده حل لوان دول سماليا إيشك تأي مدو شن يتمان عشها قبي عم بلا فصح هاي قبعة وحبرشة ده سي دكسية ده جامعة ده يا حنان ده عرورتة لو حنان يو هذا بس يعني واحد بدنا أوجانا يا ولينا سكري حموسة وحا وبغض القار كم إذا إسكولا دا جارهان دكسية دا قرآن ككريم كا وحلا جبرو أرضا دا كنا والمجال دا مقدسه وحا ونوي دي قار كم إذا معلمين توع كده إسكولا دا سي وحيا بها صوابي إن إسكولا دا إسي فرنادان حلي جوا وح برشة دا في الصحيح بسم الله الرحمن الرحيم مجيء و معلم إبراهيم مختار جالي دكسية نوحا لاس أسي إن لو ذكون يو توان يو صدح دي يا الله أساسي ها مقع عيسى دوكسيغا مقع عيسى واسك بركع لكن هاد مقع اللغو يقان لما سمينين لكن دوكسيغا بركع ياشا مسعر دي دوكسيغا واقي هور وحا ديجي جرتي انتي مارتي ومركلا أساسي عرور بدن ديجي نيسي لكن هاد أفرتن إلا سدون إشان انتو دحيسو مراس يا ديجتا وكثير عروض ما قبل عيالي كل دكتان ما العيال يعني قادة مسير وعروض يعني تبرعات ويعني كل دكتان عروض التبرعات إسكت دكتان وحال وحى أبوذان دتك والدين تعروض لشيء ما أبوذان إني بالكستو حسك ديوان لكن وإسكت فوفان وحال وحى مركي أبوذ ذا يت إسكيسيان أني وقت جاي أهوري شغل ما هذا أنت عسك فديا مركز درت أني وعكس دين تانو كصدقة سنة أبوذان تيدا
aygan waxay awoodaysan wax oo hal oo marti oo waaday dhiibayaan oo marti intaas macalinka aan siinay dhahayn majiro qof kale koob oo aska waa helaa koob ma helaayo aygaa subaxdii baa la ordayaan badiil iyo marti masaar iyo garween ay la ordayaan waa shaqaysato dhammaantood waa iska baraka marka sidaa darteed anigana waxaan gartay in maaragtay wixii aqoona ilaahay siiyey inay caruurto dayacan aan maaragtay ku sadaqaysto intii laamiyad iyo meel ay wareegi lahaayeen ma jiraan hay-ado gacan idin ku siiyey in yani dugsigan oo kale la gacan qabtaan oo yani ugu yaraan yani dugsiga qaab dhismeedkiisa idin ka saacideynaya waa ujeedaa dugsigaada siduu uu yahay weligiisa buushu ahaa jiray haddana waa buush waxay adda isoo maray oo na soo maray dugsiyaan dhisayna dhahayn ma arkin marka hadda maxaa codsanaysaa ma hadda waxaan codsanayaa in dugsiga lay dhiso ee garab laygu siiyo la hagaajiyo xaaladiis waa ujeedaa sidaas waan codsanaa waxa kale ma codsanaya hadda adduunka dhan waxaa hadda laga cabanayaa cudur coronavirus la dhahayo oo dadka dhan ay ka cabanayaan hadda soomaaliya oo kale qafaa laga helaa layiri marka dowladdana go-aanay soo saartay in dugsiyada la xiraayo marka idinka go-aanadaas ma qaadan miya mise kulley go-aanadaasi macnaa annaga baa iska qaadanaya ilmaha markaan qaab ayaan u isticmaalnaa qaabkan isticmaalna waxa waaye inta qabowgu oo jiro ilmaha casharadaan siinaa kadibna waan iska fasaxna haddana qabowgu markuu imaadaan haddii ilmaha casharka aan siinaa marka saa darteed ilaahay aan ka baranay cudurkaas noo imaanin annaga diin aan ku dhex jirnaa cudurkaasi maba arkayniba wixii oo maaragtay oo shar wato maaragtay cudurkaasi balaayadaasi diintan ilaahay aaga magangelayna inuu ilaahay naga reebo cudurkaas cudur ilaahay uu keeni waaye marka haddana qaadistiisa ilaahay iskale asaa bixinaa ilaahay aa qaadaay ma jiraan qur-aan akhris oo kale oo ardayda iyo adiga aad ugu duceysaan ummadda soomaaliyeed inuu ka haya cudurkaas salaad kasto aan tukuna ayaan ugu ducaynaa inti meesh meel al meeshay joogan muslimiinta inuu ilaahay ka badbaadiyo cudurkaas waa hagaa keen daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle iminka haddii aan eegno ciyaaryahan hore oo xulka qaranka soomaaliyeed ka tirsanaa ayaa waxaa u geeriyooday cudurka coronaviruska magaalada london dalkaasi ingiriiska waxaa ku geeriyooday ciyaaryahankii hore ee xulka qaranka soomaaliyeed iyo weliba kooxda batroolka cabduqaadir maxamed faarax birik kaas oo si weyn looga yaqaanay soomaaliya caalamka allah u naxariiste cabduqaadir maxamed faarax birik ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanayay isbitaal ku yaala dalkaasi ingiriiska islamarkaana hadda ayaa waxaa la sheegay inuu u geeriyooday cudurkaasi coronaviruska oo dhibaato badan ku hayo wadamada badan oo ku yaala qaarada yuruba haddaba waa kuma cabduqaadir birik isaga laftiisa ayaa ka sheekeynaya taroolidkiisa kooban bismi illaahi raxmaan raxiim magacayga waxaa la yidhahdaa cabduqaadir maxamed faarax birik ayaan ku magac dheerahay waxaan ku dhashay soomaaliya ayaan ku dhashay waxaan dhashay 1961 waxaan ku dhashay magaalada baleweyne waa magaalada dadka dhan ay ku noolaan karaan waa magaalada aan la yaabo ah dadku waxay ahayn kulli isku level waxaan ka wadaa miinish dadka annaga aabeen askar ahaan jiray dadka waa askar ee u badnaed oo laba xero militari ku oloji xero boliiska looga soo bixiyo tababarka iyo xero militariga looga bixiyo tababarkooda ayaa ku oli jiray lamagalaay iyo xerada daraawiish oo aan ku dheganna annaga xaafadda aan deganna coach marka runtii waxay ahayd magaalada keliya ee dadka ay siman yihiin dadka si noloshooda life stylka kan aabiis waa askari kan aabiis waa ganacsadayaal kan aabiis waxa waaye wuxuu ka shaqeeyaa shaqooyin kale oo self employ runtii waxaad markaa dadka iskuyaa la wada dhigtaa isku dharaa la qabaa
dadka kama fikiri jirin buu xayaalaha hadda tirada badan la soo baxay dadku waxay ahaayeen dadka oo labelkooda uu siman yahay oo runtii aadan loogu faraxsanaa oo waxa arkaysa markaad aragto magaalada dadka waa wada faraxsan yihiin dad badan ayaa isa soo kornay maalintan dhashay dad kale oo aan arka ma jirto guryaha aan dadkii aan dariska ahaan jirna oo dariskii xalaasha ah markaan feeyey labada dhinac inta waxay jiri jiray reer salaa ayax dhinacan kale waxaa naga jiray reer xujaale reer weheliye weheliye siyaad mari xaaji cilmi oo naga soo horjeeday marka dadkii aan wada ciyaari jirnay kubaddana dad aada u tiro badan ay ahaayeen weliba xaafaddeen dad badanaan wada ciyaari jirnay gobolkii aan dad badan wada ciyaari jirnay hiiraan marka loo fiiriyo xaafaddeenna dad badan ayaa ciyaari jiray oo gobolka aan u ciyaari jirnay oo aan kusoo baxnay xalana waxaan ku qandhisnaan jirnay meel ladhaha ceel jaalle runtii 96 ayaan bilaabay anay ciyaarihii ugu horreeyey ardayda waxaan kala qayb galay ninkii ugu horreeyey nin hadda joogo ergeyso oo yidhaahdo xasan waraaba cadde ayaa nambar wuxuu ka dhigan jiray 7 nambar 9 ciyaar jiray ciyaarihii ugu horreeyey ardayda college ayuu ka dhigan jiray balweyne runtii dad fara badan oo weliba waxay u badnaayeen kooxda reer buubarti u badnaayeen anaga balweyne xoogaa ku yareen oo gaduudo iyo marka la fiiriyey axmed cali shire cabdiqaadir odowaa maxamed moomin maxamed beer marka runtii aada iyo aada balweyne cawil aadan jiis duqaadir gaarane rag badan oo fara badan ayaan gobolka waxaa kabtan oo aan kala dhihi jiray odongooye cabdiraxmaan daari sandool runtii maxamed beer ayaa isa naftii hataa kabtan oo ahaa runtii dad fara badan oo gobolka oo markaas degmada ka tirsanaa ayaa wada ciyaari jirnay gobolka oo runtii aad iyo aad ku soo baxnay meesha ayaan ku bilaabnay wallaahi horta runtii dadkii horta waaye hore ayaa noogu dambeysay oo annaga oo muddo dheer ayaan ka maqanahay soomaaliya ilaa 30 sano ah baladweyne runtii xaafadaha marka hore waxay ahaan jirtay 7 xaafadood hadda waxaa laga dhigay 4 xaafadood oo kooshin iyo xaawataako iyo buundooyin holwadaag awal waxay ahaan jirtay buulo kheyr xidigta irid aamin buulo xaabli xaafad lia xaafadda xooga la dhihi jiray buundooyin iyo xaafaddan holwadaag 7 ahaan jireen anagu kusoo barbaarnay aan kusoo ciyaari jirnay rag fara badan xaafadaan ciyaari jirnay runtii markaa irid aamin aan ciyaari jirnay buundooyin waa la ciyaari jirnay runtii aad iyo aad rag fara badan oo irid aamin ka tirsan la ciyaari jirnay oo hadda halkan aan kusoo koobi karin runtii waxaan isu galaas ahayn iskuulka nin la yidhahda cabdiqaadir guuleed cawaale waxaan isu galaas ahayn gabdho badan sida rafiiq wasamarooti marin abiikar jamiil cabdixayuuke dhadiifo sheekh gabar la yidhaahdo fawsiye ciise kays wiilasha cawil aadan jiis ganay nin la yidhaahdo maxamuud aadan ibraahim baadi ismaan xasan cabdullaahi xaashi ismaan dhuux sakuuti wiilal badan maxamed cilmi kaas magaalo weyn ahayd marka loo fiiriyo dadka deganaayna dadka laga gadisanay ahaayeen haddii aad aragto oo aad halhal usoo qaadto wax waxa isku ahay ma jiraan nin kastaba meel kale gooni ka yimi nin kastaba meel kale ka tirsanaay hadda waxaan hadda qabiil loo bedelay isaga loo bedelay maysan jirin dad waale ahaayeen isku meela kusoo koreen waxaa horumarka keenay waxay ahayd dadku way isfahamsanaayeen oo aad iyo aad magaaladaas horumariyey waxay ahayd aad iyo aad dadka inay u diyaarsanaayeen inay wax u qabtaan oo waxqabashada ayay aad iyo aad horumarin jireen runtii aniga dad badan macalin usoo noqday iskuulka buundaweyn wiil iyo gabarba rag badan ayaan macalin usoo noqday marka runtii waxaa ka mid ah jeneraal mukhtaar ayaa ka mid ah mukhtaar xuseen afrax faarax cabdiqaadir nin la yidhaahdo wuxuu ahaa dator jabaax niman badan kale fara badan oo baladweyne buundaweyn qaar fara badan iskoolkaanta wadaag gabdhihii wiilba hadda ma soo koobi karo maashayna iska badan yahay runtii meesha gobolka hadda la yidhahdo oo gobolka gubernatora oo degan yahay xafiiskiisa uu yahay ilaalo ciidan laha deganaan jiray aabee ku jiri jiray runtii meeshaas ayaa calanka lagu saari jiray oo maaragtay sindaha aa la dhihi jiray waagaas talyaanigii meeshaas ayaa calanka lagu saari jiray waxaan xasuustaa calankaas marka la saarayo maalintii o dhan ilaa habeenka ma saaxan jirin ilaa anaga waa yareen ma gaari karno makasaa intaan jiifanno oon soo kacno meesha bannaanka calanka lagu saaray ilaa 6 saac calanka laga saaray aan sugi jirno runtii ciyaaraha la qaban jiray waxaa la qaban jiray waxyaalo kale oo tartama ah oo sida maaragtay orodo sida kale kuma lagu ciyaarayo sida waxyaalo badan la samayn jiray oo waxay aad maalin la wada sugi jiray oo kooda luuli waa aad iyo aad ma marayn kartay runtii aad iyo aad maaragtay rajada aaday u fiican tahay oo dadka sidii horta waagii hore ay ahaan jirtay sagaashamayadii iyo horta aad iyo aad ugu fiican tahay waa hadda waddan madaxweyne leh oo diyaarad degays oo airboard loo dadka sistemka uu shaqaynayaa weli inkastoo weliba si fiican intaan inkastii fiican oo sii socda inkastoo bilowga markii laga soo bilaabay sidaan ma ahayn dadaa soo qaaday meelay geeyey waa la soo qaaday haddana meesh kala la geeyey waa isku soo noqon wixii nool adduunyada ee soomaaliya ha noolaato
adduunyada. waa hagaag ka indhaha wadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda Shabeelle. Imkaad yaan eegno, maamulka Puntland ayaa waxa ay mamnuuceen doomaha sida sharci darrada uga kalluumaystay xeebaha maamulkaasi, iyagoona dul dhigay doomahaasi haddii lagu ejibiyaan sharcigan in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Haddaba wasiirka wasaaradda kalluumaysiga maamulkaasi Puntland ayaa warbaahinta jirjiraayeed ugu qabtay garoobe, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in ciddii si sharci darro ah uga kulmaysanaysa xeebaha maamulkaasi Puntland in maamulka Puntland oo tallaabo ka qaadayo. Doonyaha badda ku jira ee Iraaniyiinta u badan ee biyaha Puntland ku jira waxaan siinaynaa digniintii u dambeysay, wakiiladoodana waan haynaa, nambaradooda waynana maqlayaan, meelahay ku kala sugan yihiinna waan naqaan. 24 saac gudahood inay dhammaan biyaha Puntland uga baxaan, shati kastoo ay haystaanna waa dhaqanka bax, waa la kansalay, go-aankaasaa buriyey, waa inay si degdega uga baxaan biyaha Puntland. Maayarada, gudoomiyaasha degmooyinka, degmooyinka xeebaha ku yaala, taliyaasha saldhigyada degmooyinka xeebaha ku yaala, iyagana waxaa la farayaa ma jirto qof ka soo degi kara doonyahaas oo marsa Puntland iyo xeebteeda cag soo dhigi kara. Rajadeenna ugu wanaagsan maanta waa ka hortag. Quwadihii waaweynaa, dowladihii waaweynaa, caalamka cudurkan xakameynla, Ilaahay ha naga hayo. Dadka deegaanada xeebaha degan ee dareenkooda muujiyey ee nala soo xiriiray aad bay u mahadsan yihiin. Ilaa xalay saakay maalmahan dhanna soo wacayay, xogtana soo siinayay. Dowladdan waa dowladdiinni, badqabka iyo caafimaadka bulshadeennaba wax kastana ka muhiimsan, daqli kasta iyo wax kasta ka muhiimsan badbaadadiisa. Waan ugu celinaynaa mar kale, go-aankaas 8 bishuu dhaqan galay, doon ma jirto shati la siin karo, ma jirto doon ku soo xadgudbi karta biyaha Puntland. Waa dambi caalamiya. Wakiiladooda waa ugu celinaynaa, meel ay ku baxsan karaan ma jirto. 24 saac gudahood waa inay si degdega biyaha Puntland uga baxaan. Maayarada iyo taliyaasha saldhigyada degmooyinkana waa ugu celinaynaa, horeyna qoraalna waa ugu qornay, mar kalena waa ugu celin doonaa. Waan sii wadi doonaa muddada bisha ah oo weliba la qiimeyn doono xaaladda cudurka iyo adduunka ah. Ma jiro qof cag soo dhigi kara, ama ha ahaado ajnabi, baxri ha ahaado, ama askari Soomaali oo xeebaha ka raacay ha ahaado, oo marso ama xeeb ku soo noqon kara ma jiro. Iyagaana mas-uuliyadooda qaadaya, go-aankaas sidiisu dhaqangal u yahay, sidiisayna dowladdu u fulinaysaa. Puntland 1600 kilomitir oo xeeb ay leedahay, waxay ka dhigan tahay xuduud 1600 kilomitir oo dheer oo caalamka u furan oo laga soo degi karo. Ilaa 70 marso bayna doonyuhu yimaadaan. 70-ka ishaan ku haynaa, waana la soconnaa insha Allah. Fulintiina xukuumaddu waa u diyaar garowday amarka iyo fulintiisa, wayna arki doonaan bulshada reer Puntland insha Allah dhowaan. Waa mahadsantiin. cudurka coronaviruska ayaa adduunka dhibaato ku hayo, isla markaana tirada dhimashada ay kor u sii dhaafayso malaayiin. Ayaa dhinaca kale, waddanka Sweden waxa uu ka mid yahay waddanka ugu badan ee uu geeriyoodeen Soomaalida ee xanuunkaasi u geeriyoota. Cudurka coronaviruska oo Soomaalidii ugu badneed ku dilay dalkaas Sweden ayaa lasoo sheegayaa in ay hadda ay kor u dhaafayso ilaa iyo 6 ruux. Jihan Maxamed oo xubin ka ah ururka dhaqaatiirta dalkaasi Sweden ayaa sheegtay in bilowga markii cudurka uu ku faafay Sweden
inaysan jirin xog af Soomaali ah dadka Soomaaliyeedna ee isaga noolaayeen si caadi ah. Jihan oo la hadashay telefishinka dalkaasi Sweden SVT, Dr. Jihan ayaa sheegtay in dadka Soomaalida ay u dhintay cudurka coronavirus Stockholm ay qabeen xanuuno kala duwan marka laga reebo in 60 jir ahaa oo dhintay maalintii Axada. Waxa ay sheegtay in Soomaali badan oo ku nool Stockholm ee naxdin ku noqotay geerida ninkaasi maadaama uu caafimaad qabay, inkastoo tiri aan laga warxayn taariikhda in uu qabay xanuunkani. Tirada 60 ruux ee Soomaali ah ayaa ka dhigaysa in Soomaaliya ay yihiin kala bar inta cudurka uu ku dilay Stockholm, waayo 15 qof ayuu ku dilay cudurka Stockholm tan iyo intii uu bilowday uu ku faafay Sweden. Sida ay leedahay Dr. Jihan, shan ka mid ah 60 Soomaalida ee uu dilay cudurkan ayaa ku noolaa xaafadaha u badan yihiin Soomaalida ee magaalada Stockholm sida Ringsberg, Tennessee, halka midka lixaad uu deganaa degmo kale. Ma garanayo sida xaafadaha Soomaalida ee aadka cudurka ugu dilayo marka laga hadlayo geerida uu soobay COVID-19, balse waxaa jirta in dad badani guryaha ciriiri ah ay ku nool yihiin. Faca badan ayaa hal abartimenti isugu imaanaya, taasi ayaana keeni karta faafidda cudurka. Sidoo kale waxaana ognahay in xaafadahaasi ay aad u liidato adeega caafimaad, ayay tiri Jihan Maxamed qudheeda oo ku soo barbaartay xaafadahaasi. Dhakhtaradda ayaa sidoo kale aaminsan in dhaqanka Soomaalida uu sidoo kale door ku leeyahay faafidda cudurka. Dhaqanka Soomaaliga waxa uu muhiim u yahay in la isla socdo, la isla caweeyo, la isla booqdo, gaar ahaan kolka uu qofku xanuunsan yahay, ayay tiri dhakhtaradda. waa hagaa keenda awoodiyaha weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diradda Shabeelle. Qodobada kale ku jira barnaamijkeena waxaa ka mid ah: bismillaahir rahmaanir rahiim, walaalayaal, sidaad la socotaan baryahan waxaa caalamka dhibaato xoog leh ku haya cudurka la yiraahdo coronavirus. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu caafiyo inta uu waxyeeleeyey, innagana ilaahay inaga badbaadiyo. Sidoo kale fiidnimadii xalay dowladda South Africa waxay ku dhawaaqday inuu dalku gelayo lockdown ama xaalad degdeg ah laga bilaabo maalinta Khamiista, taariikhdu ay ku beegan tahay 26/3/2020, saacaddu markay tahay 12:00 PM ee habeenimo. Waxaa la mamnuucay in isu imaatinka ama public gatheringka dadku waxaa lagu amray inay joogaan guryahooda. Keliya waxaa lagu ogolaaday agagaarka xaafadaada dukaamada ku yaala inaad adeeg u doonan karto ama pharmacy aad dawo ka soo iibsan karto adigoo aad u xadidaya dhaqdhaqaaqaaga. Waxaa sidoo kale furnaan doonaa supermarketyada, farmashiyaasha, isbitaalada iyo goobaha kale ee caafimaad. Waxaa sidoo kale iyana furnaan doonaa gas stationada, kambaniyaasha ku shaqada leh qaybinta cunooyinka iyo dawooyinka, iyo sidoo kale bangiyada. Waxaan muwaadiniinta ka codsanaynaa in loo hoggaansamo qodobada aan soo sheegnay si loo ilaaliyo fididda cudurkan coronavirus. Sidoo kale safaaradda laga bilaabo maalinta berita oo ay taariikhdu ku beegan tahay 25/3/2020 waxay joojisay adeegyadii ay muwaadiniinta ka soo doonan jireen safaaradda si kumeel gaar ah ilaa iyo 16/4/2020, balse muwaadiniinta wayna soo wici karaan haddii ay wax degdeg ah ama gurmad ay u baahdaan ama xog ay doonayaan inay nala wadaagaan. Waxaa shaqaynaya supervisor on duty ama diblomaasi safaaradda joogaya saacadaha shaqada. Lambarada aad naga soo wici kartaan waxaad ka helaysaan website-ka ama shaashadda. Waxaan ku soo gabagabeynayaa in ilaa allabariga la badiyo, nadaafaddana aad loo ilaaliyo oo loogu dadaalo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dhibaatada cudurkan naga dulqaado dhammaan guud ahaan caalamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsanidiin. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jecnaa kusoo gabagabeeyay barnaamijka diiradda Shabeelle. Xilligan kula ka daawataa TV-ga Shabeelle. Haddii barnaamijkan ku dhaafo, waxaad dib ku daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka Shabeelle TV.